السلام عليكم اخياري فيلم كان وحو كوبلام يا تشاكو اه ابي وحن وقت لا قادنيا حاسكيسا اسغو لا كفتمي ايو مر قودا وحو سيكليسا واركيا وح دوكا كوسو دحايا dib waxa uu gaansanayay inuu soo eego si hadii ay dad ku jiraan uu badbaadiyo ama uu garab u siiyo markuu tago waxa uu arkayaa nin ku labisan dharka ciidanka waxaana uu garanayay inuu yahay askar ka tirsan ciidamada ciirka magaciisuna waa Sean kadib waxa uu sheegayaa sida ay wax u dhaceen waxayna isku raacayaan halkii uu sheegay ku soo dhacay sa markay tagaan waxay arkayeen aalad horumarsan wax walbana bedeli karta aaladuna waxay bilaabaysaa inay Sean iyo Jack wajiyadooda taxliiliso iyadoo aad moodeynay dooranaysa kii xukumi lahaa ama isticmaali lahaa kadib waxay ku soo dhawaanaysaa Jack isagayna dooranaysaa markiibana waxay bilaabaysaa aaladu inteedii kale inay burburisay isna shucaac ayay ku xulaysaa si aanay waxba u soo gaadhin si Sean iftiinkii badnaa iyo aaladda gacanta ugu jirta Jack keligiina wuxuu ku maayaa ayaa ula dhacay koomana waa u galay kadib 15 sano waxa soo baxay nin lagu magacaabo Waardiye waxaanu badbaadiyay dadka magaaladiisa isagoo isticmaalaya aalado horumarsan lamana aqaan halka uu ka keenay aadna waa loo hadalhayaa waxaanu noqday caan magaaladu meel walba ay kaga sheekaysataa arrinkiisa isla waqtigaas uu caanka noqday Waardiye waxaanu arkaynaa Jack oo ka mashquulay wiilkiisa inta badanna aan ka soo qayb gelin maalmaha muhiimka ah ee iskuulkiisa sida marka uu wax sameynayo iyo wixii la mid ah Tasharlina waxa uu aad u jeclaa Waardiyaha wuuna sawiri jiray marka la yiraahdo mowduuc ka hadal waxa uu ka hadli jiray aaladaha uu isticmaalayo Waardiyuhu kadib isagoo maalin ka sheekeynaya ayaa waxa soo gashay maaya oo ah arday cusub macallimadii ayaana tiri soo dhaweey ardayda cusub kadib xiisadii ayaa dhamaatay Tasharli iyo saaxiibkii Berger waxay aadayaan dhanka iyo kubadda gacanta ama baseballka si ay ugu soo ciyaaraan si sidii caadadu u ahayd aabihii uu iman waxaanu ku mashquulsan yahay shir aan dhamaanba kadib waxa uu isu diyaariyay inuu ciyaaro si waxa la ciyaaray Asoto ah mid nicibta Charlie waxaanu ku oodanay erya aanu raali ka ahayn kadib laabta ayuu kaga sii dhufanayaa kubadii halka ayuuna ku guuldareysanayay Charlie waxayna u soo kacayaan dhankii xaafadooda iyagoo ka xun wixii helay Tasharlina aad ayaa u niyad jabsanaa si waxa uu arkayaa dhammaan TV-yada oo ka hadlaya Waardiyaha iyo aaladaha uu isticmaalayo ana TV-ga lagu soo casuumay ninka madaxa shirkadaha hubabka sameeya ciidamada la shaqeeya oo lagu magacaabo Ansar waxaanu ka xumaaday in shirkadiisa hub laga iibsan waayo maadaama uu Waardiyuhu yareeyay dilalkii iyo dhicii joogtada ahaa waxaanu ku doodayay Waardiyuhu waxa uu isticmaalayaa aalado horumarsan oo la arag iyagoo kale lacal la hadii uu xumaado oo rabo inuu dadka laayo way adkaanaysaa in wax laga qabto khibradiisa iyo aaladaha uu isticmaalayo awgeed Tasharlina waxa uu ahaa mid TV-ga daawanaya kadib hooyadii waxay la hadlaysaa Jack waxayna u sheegaysaa inuu maanta ku beegan tahay dhalashadii Tasharli ayna waajib tahay inuu waqti la qaato kadib sidiisa ayuu ku oodanayaa shirban ku jiraa aanu u imanayaa Tasharlina waa uu isku ogaa inuu aabihii oodanayo inta uuna iska ilooba maalmaha muhiimka u ah isaga kadib hooyadii ayaa dejinaysa waxayna ku oodanaysaa maanta isaga u tagaysa waqtina la qaadanaysa maadaama ay kala tageen Jack iyo xaaskiisu waxay u geynaysaa Jack markiibana waa uu soo dhaweynayaa isagoo ka cudur daaranaya mashquulkiisa tirada badan leh uu keenayaa hadiyadii gacantii baseballka lagu ciyaari jiray hadiyada kadib Tasharli waxa uu ku oodanayaa xagaanka iyo taguuldarada ugu badan bay iga soo gaadhaa waa iyada gurigiina waa uu sii qurxiyay isagoo cuntooyinka fudud iyo sharaabna u keenay si uu waqti badan ula qaato si markiiba waa lala soo hadlayaa waxaana loo sheegayaa inuu imaado dib wiilkiisu waa uu ka xanaaqaya waxaanu ku oodanayaa kaliya waxa tahay aba ka fikiriyay naftiisa oo aan haba yaraatay ahmiyad siinayn wiilkiisa kadib hooyadii ayuu wacayaa si ay ugu timaado xaafadana u geyso samaba la hadlayo hooyadii ee Barker ayuu la hadlayaa wuxuuna u sheegayaa inuu caawo fursad haysta ayna tahay inay iska xaraabaystaan kadib markiiba waa uu imanayaa Barker Maya iyo Lucy una Barker ku oodanayaa waxaan ka rabay casharadii aad ka qaadatay macallinka Barry imtixaan baa la gelayaa iyo kadib hore ayuu u soo gelayaan isna albaabkii ayuu xidhay weliba isagoo ka labalabaynaya maadaama uu ka helay maaya waxna u sheegan karin wuxuuna ogaa inay hore iskuulka uga tagtay isagoo rabay inuu mowduuc u furo ayuu albaabka gadaashiisa ahi isfurayaa wayna la yaabayaan kadib dhankii albaabka ayay imanayaan waxaana ku xidhan password Lucy oo ah madaxa nasiibka ayaa isku dayaysa inay ku nasiibsan maadaama ay ahayd dhalashadii Tasharli wayna ku guuleysanaysaa kadib markay galaan waxay arkayaan inuu wiish yahay kadib botanka ayay taabanayaan waxaana uu la soconayaa si xawliya maxawaaro sare leh waxayna tagayaan meel aad u hooseysa isla markay galaan waxay la yaabayaan aaladaha casriga yaala iyo weliba kubadii uu ka soo qaaday Jack meeshii cilada ahayd isla markiiba waxay tagayaan kombiyuutarkii laga maamulay Tasharli ayaana taabanaya si waxay arkayaan xogtii Waardiyaha oo dhan wuxuuna ogaanayaa inay joogaan xaruntii rasmiga ahayd ee Waardiyaha asxaabtiisuna waxay ku oodanayaan aabaha ayaa isna kama yeelay wuxuuna ugu jawaabayaa aabahay waa mashquul iska daa inuu noqdo xataa macaawin karo halka kale waxaynu arkaynaa Ansel oo Sean ku canaananaya gaabiska uu ka gaabiyay inuu raadiyo aaladan uu haysto Waardiyuhu wuxuuna ku oodanayaa lacag badan baa iga baxday baaritaankaagan aan mid dhalka lahayn
kadib shan waxa uu ku oranaya kaliya 1 week ayaa ii haray anaana ku keenaya. Harley iyo saaxiibadiina waxay weli ku dhex jiraan meeshii, waxayna arkayaan shaashada ay wax walba ku jiraan. Kadib Lucy ayaa dooranaysa shan dad weyna u imaanaysa, mid walbana waxa uu dooranaya wax u gaar ah. Halka Tasharla ay nasiibkiisa u noqonaysa saacad screen touch ah uuna wax walba ku qabsan karo. Sina waxay taabanaysaa badhankii shan dadda, se waxay bilaabaysaa inay la tuusho, waxayna isku dayayaan inay soo dejiyaan. Tasharlina saacadiisa ayuu tijaabinayaa, mise si kadisa ayay u ridaysaa laser, waxayna ku dhacaysaa maaya se maadaama ay xidhnayd dharka wax difaaca waxba kuma noqonayso. Na arkay ambargar oo xidhan garaan ama wareegto kolba meel ka soo saaraysa, madaxu gelinaya madaxiisu meel kale ayuu ka soo muuqanaya. Tasharli waxa uu arkayaa koobkii waabihii hadiyadda ugu keenay, isla markiiba waa uu jabinaya, wuxuuna la yaabayaa awoodda saacadda uu xidhan yahay ay leedahay. Kadib Bargar waxa uu ka dalbanayaa Lucy maalinka xafladda inay la ciyaarto, se waa ay ka diidaysaa. Waxayna ka fikirayaan wixii ay sameyn lahaayeen maadaama ay ogaadeen sirtii waardiyaha, waxayna go'aansanayaan inay aaladahan bar ka mid ah u isticmaalaan imtixaanka ay berri gelayaan si ay uga gudbaan. Kadib iskuulkii ayay gelayeen, waxaana lasoo hordhigayaa imtixaankii, waxayna la soo baxayaan garaantii ama wareegtadii iyagoo midba u haysto, keliyana warqad ayay xagga hoose ka tusayaan Lucy oo iyaduna joogta laibrariga si ay ugu soo sheegto. Wayna ku guuleysanayaan. Markay kasoo baxaan imtixaankan, waxay garaanta ku ridayaan mid khasnadooda, midna iyaga qaadanaya. Kadib waxaa la gaadhay ciyaartii gacanta ama baseballka. Charlina waxa uu isu diyaariyay ciyaarta isagoo weliba xidhay saacaddii si ay u caawiso. Kadib laba ayuu ka dhalinayaa. Markii saddexaad, isagoo tourist leh ayuu arkayaa maayo wiil kale la hadlaysa, wuuna ka xanaaqaya kubaddii iska daa inuu qabtay saaxiibkii sida baaluutada uga dhex baxaysa gacantiisa. Si ayuuna kaga guuleysanayaa asoodo, aad ayuuna u farxayaa. Kadib waxay kaxaysanayaan kuna ciyaarayaan gaadhigii waardiyaha, se waxaa markiiba aaladaha signaliska bixinayaan dareemaya ansal, wuxuuna xadidayaa meeshii garaanta iyo saacadda iyo gaadhigu ay yaaleen maadaama ay yihiin aalada aad u sarreeya. Charlie ayaana gaadhiga xawaare ku wada, waxaana soo daba dhigtay askartii maadaama loo ogoleen xawaaraha intaa leeg in lagu socdo. Tasharlina waxa uu kasoo bartay gaadhiga gimiskii uu ciyaari jiray. Kadib waxa uu taabanayaa batankaasi oo tusinaya sidii uu uga caawin lahaa askarta, waanu ka guuleysanayaa oo askartii waa iska istaagisaa. Waxaanay tegayaan gurigiisii si ay u bartaan isticmaalka aaladahan. Charlina waxa uu rabaa inuu la hadlo maayo, una sheego inay kala soo qayb gasho xafladda ay qabanayaan iskuulkiisu. Se waa uu ka labalabaynaya, waxayna siinaysaa koobkii uu jabiyey iyadoo weliba u soo hagaajisay maadaama uu qaali ahaa. Wuu mahad celinayaa, sidoo kale raaligelin ayuu ka bixinayaa khalidkiisa, waxaana weydiinayaa sababta ay uga tagtay iskuulka, intaasoo dhanna uga maqnayd. Kadib waxay ugu jawaabaysaa, magaalada ayaan ka gurnay, ee wax kale maaha. Kiiba waxaa meesha soo ogaaday ansal, wuxuuna u soo diray shoon iyo ciidamo kale. Waxa ugu weynaa u socdaana waa aaladda kubadda ah. Kadib waxay arkayaan wiishkii oo furan, wayna soo raacayaan. Isla markiiba waxaa dareemaysa maayo iyada iyo Tasharlina meel ayay ku dhuumanayaan, halka habka keliya ay kaga bixi karaanna waa wiishka. Wiishkana waxaa soo xidhay shoon. Kadib Lucy oo isu diyaarinaysa xafladda dhacaysa ayaa waxa u soo gelayaa ansal iyo ilaaladiisii, waxaanu ku odhanayaa haddaanad rabin inaad dhimato soo bax, markaba waa ay soo baxaysaa. Seyntay la hadlaysay ayaa waxa imanaya Bargar, walaalkiisna waa lala xidhayaa, waxayna weydiinayaan yaa jooga meesha waardiyaha. Waxayna ku odhanayaan keliya saddex, markiibana ansal shoon ayuu u sheegayaa waanu u imanayaa. Kadib qaybta mikrofoonka ayuu kala hadlayaa, waxaanu ku odhanayaa haddaad soo bixi weydaan kubadda keeni weydaan, waxaan u diraynaa halkii loo badnaa Lucy iyo Bargar walaalkii. Kadib Bargar wuu naxayaa, waxaanu go'aansanayaa inuu siiyo kubadda. Wuu badbaadiyo walaalkiisa. Tasharla ayaa ku odhanaya, hub baynu haysanaa, wayna iska dhicin karnaa. Kadib Bargar waa u dhirbaaxayaa, wuxuuna u tegayaa ansal, se waxa uu arkayaa hubkiisi inuu yahay magnet oo wax walba bir ah qabsanaya. Isla markiiba kursi bir ah ayuu ku dhuftay ansal, isla kursigii ayuuna ku soo qaadayaa isagoo xidhxidhan. Kadib Tasharli waxa uu weydiinayaa, maxaad ku falaysaa ama ay ku tarisaa aaladani? Wuu ku yidhi, waa aalad cusub, waxayna bixin kartaa xaddi koronto ah oo aad u badan, lagana faa'iidaysan karo. Keliya waardiyuhu waxa uu isticmaalaa inuu dadka ku badbaadiyo, se intaa way ka badan tahay heshiiskii aanu u soo bandhignayna, waa uu diiday. Kadib Jack isagoo la hadlaya gacan yarihiisii ayuu kaamirada ka arkayaa gurigiisii oo ansal joogo, inankiisina uu ku xayiran yahay. Kadib dhanka guriga ayuu u kacayaa. Ka kale ansal ciidankiisii ayaa imi, wayna ka furan meesha kubaddii ayaanu ka qaatay. Isla markuusaa u eegay, waxa uu arkay inay tahay fake waxa ka dhacaysa kubaddii, waxayna go'aansanayaan inay la dagaalamaan ilaa inta ay ka qaadanayaan. Mid walbana waxa uu adeegsanayaa hubkiisii. Tasharlina waxa uu ku ridayaa laysarkii saacaddiisa, wuxuuna awoodayaa inuu kubaddii gacanta ku dhigo. Kadib waxay u cararayaan dhankii wiishka, se waxa gacanta ku dhigaya shoon, waxaanu si nabad leh uga qaatay kubaddii. Wuxuuna u dhiibayaa ansar, wuxuuna amrayaa inuu dilo caruurta, wuuna ka ogolaanayaa, se waxa u raacinayaa, adna waad la dhimanaysaa. Markiibana Tasharli iyo saaxiibadii waxay dejinayaan kaarto ama fikrad.
Barger ayaa awood u yeelanaya inuu xukumo saacadda birta ah ee uu xidhan yahay Ansel, wuxuuna ka tuuraya kubaddii, markiibana Barger walaalkii ayaa xidhanaya saacaddii ta Charlie. Wuxuuna kubaddii ku dhex ridaya garaanti iyadoo kasoo baxaysa garaanti kale ee taalla iskuulka, mid ka midna ciidanka garan maayo halka ay tagtay kubaddii. Dib waxaa soo gelaya Jack oo ahaa waardiyaha, Anselna waxa uu ku odhanayaa ii sheega halka aad geysay kubaddii, markiibana Jack waxa uu adeegsanayaa aaladdii difaaca. Wuxuu ku difaacaya Tashaarli iyo saaxiibadii si ay u baxsadaan, si Ansel ayaa arkaya dhar kale uu Jack haysto, markiibana waa uu xidhanayaa, wuxuuna Jack ku odhanayaa haddaad ii sheegi weyda halkay taallo waan ku diliya. Dib waa uu sheegayaa keliyana meesha waxay kaga baxayaan saddex, markay sidaa uga baxaan meesha waxa uu Ansel ku xidhayaa Bambo, markiibana Lucy ayaa albaabka sare furaysa waxayna xidhanaysaa shandadeedii, wayna buubayaan ama duulayaan intaanay ku qarxin meeshu. Kalena waa inay dhaqso u tagaan iskuulka si ay u soo badbaadiyaan saaxiibkood Barker, si Ansel iyo Barker waxay gaadheen iskuulkiisa markuu furay khaanadii waa uu ka waayaya kubaddii. Anselna waa uu xanaaqayaa, markiibana waxa uu imanaysaa maamulihii iskuulka waxayna u sheegaysaa in khaanadaha la nadiifiyey keliyana sub inta lagu keenayo kubaddaadii. Waxa meesha imi ama soo gaadhay Jack, waxaana uu ku odhanayaa Lucy iyo Tasharli idinku sii fadhiya. Soo bixina waxa uu soo xidhay samaacadihii Lucy si uu ugala hadlo ayna u hagaan ilen waa markii ugu horreysay uu imaatay iskuulkee. Xafladda si Ansel ayaa qabanaya, kubaddiina waa uu ka qaadanayaa. Kibana waxaa soo gelaya Jack, wuxuuna la dagaalamayaa Ansel si waxa uu rabaa inuu mashquuliyo intay u soo kacaysay jaakadiisu. Isla markiibana waxaa gaadhi ku soo gelaya Tasharli, Beegarna kubaddii ayaa uu ka tuuraya Ansel, waxaana qabsanaya Jack. Awoodayaa inuu meel fog ku tuuro Ansel, Anselna waxa uu qabsanayaa Tasharli isagoo ku lahaysii kubadda, haddii kale kan ayaan dilayaa. Dibna dhulka ayuu ugu tuurayaa si uga baxsado Tasharli, Tasharlina waxa uu bambo ku dhufanayaa Ansel iyo kubaddii oo isbata, halkaas ayayna ku qarsoomayaan labadoodiiba. Inay sidaa kaga adkaadeen Ansel iyo ciidankoodii intaanay kala tegin ayuu ka dalbanayaa Tasharli inay maayo la ciyaarto, riyadiisina waa u rimaynaysaa. Kadib Jack iyo Tasharli waxay u baxayaan dalxiis, Tasharli waxa uu noqonayaa caawiyaha waardiyaha oo aabihiiba ah. Kolashoonna waxa uu beddelay Ansel oo isagaa shirkaddii la wareegay, halka uu Anseliinta ku cabaya meel cidla ah kamala soo bixi karo. Filmkeennu halkaas ayaa uu ku dhammaaday maanta, waxaan filayaa inaad ka heshay hayloownaa dhahda subscribe, like, share. Intaad intaas samaynaysa, anna kama caajisay inaa maalinkaaga farxad kaga qayb qaato. Wassalaamu calaykum.